ayadoo dhawaan heshiis ay wada gaareen siyaasiyiinta gobolada waqooyi isla markaana la xaliyay madmadowgii siyaasadeed ee dhex yimid ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka iyo gudoomiyaha aqalka sare oo ugu dambeyn la isku raacay in la aado doorashooyinka labada aqal ee gobolada waqooyi ee lagu qabanayo magaalada caasimadda Muqdisho ayaa waxaa fikirkaasi soo dhaweeyay shacabka ku nool caasimadda gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolada waqooyi waa kuwan iyaga oo la hadlay Shabeelle ayaa inooga waramay sida ay u arkaan heshiiskan iyo doorashooyinka Soomaaliland ee dhawaan ka dhacay Muqdisho. Runtii dadka reer waqooyiga ah ee magaaladan maartay ay deegaan doorashadooda ay Soomaaliland tahay magaaladan lagu dooranayo waa ku faraxsanahay inay heshiiyeen. Runtiina waxaa la isku maartay diidanaa waxay ahayd ashkhaas dagaalsadeed ma jirin, colaad la isu qabay ma jirin, waxaa kaliyaatay la isku maartay maandhaafay in doorashadeennu ay sidan ahaatiyo inay sidan ahaataa la isku maandhaafay intii waa laga heshiiyey. Waxaana rajaynayaa doorashadii 2016-kii ka dhacday Soomaaliland ee Muqdisho, reer Soomaaliland ee Muqdisho ka dhacday inay aad ugu qurxanaan doonto midda 2021 ka dhici doonta. Gobolada waqooyi waxaan u arkaa bilaabada kuwa iska bashara bashar kuwa iskhilaafaa maadaama si khilaafkii laga soo gudbay oo laga heshiiyey arrimahooda meel fiican bay mareen. Insha allahu doorashadana qabsoonas haddii lahay ka dhigo golaha aqalka sare iyo aqalka hoose way soo dooran doonaan insha allah. Waxaan ka filayaa wax fiican inay ka soo bixi doonaan oo Soomaali dhammaanteed ay ku midowdo oo maslaxadu wada oo dhammaantood heshiis ay wada gasho ay wada shaqeeyaan maadaama ay yihiin dad wax wadale. Waan kala maarmayn isku dowlada isku dara isku diin af Soomaali ku wada hadla meelay joogaan madaliga dibadda. Waan filayaa oo dee baarlamaanna la soo dooran doono aqalkii sare iyo aqalkii hooseba dowladdan la dhisi doono oo marka dee guddoomiye baarlamaan la doorto madaxweyne la dooran doono insha allahu. Runtii waxaan u aragnaa doorashada ama heshiiska siyaasiyiinta gobolada waqooyi ay ka gaadheen khilaafkii muddada soo jiitamayey ee qabashada doorashada Soomaaliland ee gobolka Muqdisho ama Banaadir lagu qabanayo. Runtii saynu la socono ama la socotaan maamulada qaar doorashooyinkooda aqalka sare waxaa ka dhacay weyn wada ogeyn waxaanse aad iyo aad runtii halkaan rugta aan boogaadin mudan doorashada Hir Shabeelle ee qaabka liiska murashaxiinta oo uu soo saaray Cali Guudlaawe tartamayaasha dhammaantood dhalinyaro waayeel oo isku dhaf ay ka muuqatay waxaan aragnaa aanu qabnaa ama aanu ka filanaynaa in doorashada Soomaaliland ay geli doonto ka geli doonto kaalinta koowaad ay u noqon doonto tusaale maamul goboleedyada koonfureed inay u noqon doonto tusaale wanaagsan. Khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta gobolada waqooyi ayaa ahaa mid soo jiitamayay waqti dheer kaasoo istaajiyay habsami socodka doorashadii la rajaynayay ee xubnaha labada aqal ee gobolada waqooyi, balse hadda heshiiska ay gaareen ayaa noqday mid ay ku wada farxeen dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolada waqooyi. Safiir Cismaan Cabdulleh, Shabeelle TV, magaalada caasimadda Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo next kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.